وضعوا لبرد حديثة أرقتيك للدون يوم ووقفيك للدون كل يهاي لكن سياسة دارمة هدبتو وامد عالقو قيب السمن يدو اللي قدتو ليو العالم تمبدأ أوين تنتقرنك حلبان أحمد نور كروتش وكمد مدن ياشا قراها وكلدا سومال لانسيدا وكلنا قدوميها قد دارمة قد قراها وكلدا وحاو بقا دي سفر كمدحوينها سومال لان يوفتقو هقامين يا كوتشوغان دالك مرايكان كمدوين كودن بيي dhinaca kanana xilibaanku waxa uu nasiib darray wax laga xumaado ku tilmaamay saanada military ee dalka Shiinaha uu soo gaarsiiyay Soomaaliya xilli Soomaaliya ay saarantahay cun qabatay dhinaca hubka ahi anagoo ah gudida golaha wakiilada u qaabilsan ama ku qaybsan dhinacyada arrimaha amniga difaaca iyo arrimaha gudaha waxaanu cadeynaynaa inaannu la soconno safarka madaxweynuhu ku joogay wadanka Mareykanka iyo waxyaabaha uu qabsoomay isla markaana aanu ku taageersanahay xilligan oo ah xilli adduunyada ay ka jiraan hawlo badan oo dhinaca geopolitics-ka ah ama siyaasadaha caalamiga ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ee ku saabsan iskaashiga iyo wax wada qabsiga waddanka Mareykanka oo ah waddan weyn oo Soomaaliland wada shaqeyn dhow oo taariikhiya la leh kana mid ahaa waddamadii Soomaaliland aqoonsaday 26kii Juun 1906kii isla markaana tahniyad uga helay dowlad ahaan iyo shakhsiyaado caan ah oo Mareykanka ka mid ah sida ninkii loo oran jiray Dr. Martin Luther King waxaanu maanta la soo dhaweynaynaa wada qabsiga iyo wada tashiga dhexmaray waftiga Soomaaliland iyo waddanka Mareykanka guud ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu doorkayaga ka qaadano fududeynta iyo loo ka shaqeynta wixii nagaga soo aadan waajib ahaan xidhiidhada iskaashiga ee dhinaca gaar ahaan dhinaca amniga iyo arrimaha gudaha ee waddanka Mareykanka. Haddii ay noqoto wixii in xeerar wax wada qabsi la sameysto iyo haddii ay noqoto dhinaca iskaashiga amniga guddi ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu waajibkayga arrintaa ka gudanno ilaa iyo imika halka wax marayaan waanu la soconnaa waanan ku berber taaganahay. Sideedabana adduunyada oo dhan waddan waliba dhexdiisa aragtiyo kala duwan iyo mowqifyo kala duwan uu leeyahay laakiin siyaasadda arrimaha dibadda waa mid aan lagu qaybsamin iyadoo laga duulayo ilaalinta mabda'a weyn ee tanta qaranka. Sidaa darteed waxaanu halka ka cadeynaynaa inaanu dhigayga baarlamaanka Kongareska ee Mareykanka aanu si dhow diyaar ugu nahay inaanu la shaqeyno. Sidoo kale waxaanu diyaar u nahay guddida guddiyada amniga iyo difaaca ee labada aqal ee Mareykanka inaanu guddi ahaan anaguna la shaqeyno wafdiga iyaga iyo mowqifkiisana waanu la soconnaa waanu taageersanahay. Ugu dambeynna waxaanu halkan tahniyad u marinaynaa wafdiga Mareykanka inaga jooga madaxweynuhu hoggaaminayo waanu ku niyadsanahay ilaa imika waxa uu qabsoomay waanu ku berber taaganahay ujeedadeena shirka jiraayd aynu maanta xafiiska ugu qabannay waa intaa. Sidii aynu la socono waddankii hore loo odhan jiray Soomaaliya cunuqabateyn baa dhinaca xubka ka saareed waxaana u muuqataa in dowladda xamar ay cunuqabateynta beryahaba ay jibinaysay maanta qura maaha maalin walba way jabisaa. Sidaa darteed waxaanu soo jeedinaynaa in arrintaa ururka xasaradaha adduunka u qaabilsan International Crisis Group iyo qaramada midoobay golaha amniga u qaabilsan ba arrintaa ay tallaabo ka qaadaan waayo waa tallaabo sharci jabinay. Allahu akbar. Guul iyo gobnimo Soomaaliya. Ibraahim Chokar, CBA TV, Hargeysa.